خليف عبد العمر، خليف عبد العمر، خليف عبد العمر، أحمد عمر بوري، خليف عبد العمر. لح كرسي وقمد قراء شعب كبارلمان كجمهورية فدرال كصومالي يوي هروسو رجيان قد قدورو شوين كريستي دي دولة قبلات كهريش بالله أيام ما انت دورو شو دو دلو قوقب تيمغالة بردوين ايدونا اي لحدا سي كرسي كسو بحن سياسيين هورو قفر دي كراستان سياسيين تحجستي كراستان وحاكمي دا وزير كوزارد دا قناع سيقي ورشدها دولة فدرال كصومالي مدن قليف عبد عمر وافرتي سرعي لصوردا في كفر دي kursiga hub soddon iyo laba mar kalena ku guuleystay sidoo kale dadka ku guuleystayna mar kale kuraasooda xajistan waxa kamida maxamuud abdirahmaan sheekh faarax bene bene oo asigana 4 sano ay hore ku fadhiyay kursiga hub ever ever 3 mar kalena ku guuleystay in kursigan uu sii xajista wasiir ku xigeenka hore ee dekedaha xukuumadda Soomaaliya mudane ismaan maxamed abd daala ayaa sidoo kale kamida siyaasiinta xajistay kuraastooda ay hor ugu fadhiyeen ee maanta baradweyne lagu doortay waxa kale siyaasiinta asigana xajistay kursigiisa kamida maxamuud abdullahi ahmed abukato oo ku fadhiyay kursiga ever ever 6 oo asigana ay degan doorashada ee magaalada baradweyne labada xildhibaan ee ku cusub siyaasada ayaa kala maxamed ibraahin macallimo waafayeenka xukuumadda Soomaaliya oo markii ugu horeysay kasoo mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale injineer Cabdikariin oo asigana ku cusub siyaasadda guddiga doorashooyinka waxa ay sheegeen inay si nabadgelyo ku soo dhamaatay doorashada 6 kursi qaar ka mid ah musharaxiinta kuraastan ku guuleystay ayaa guushooda kadib mid mid ugu mahadceliyay ergadii dooratay marka hore Alla ayaa mahadle oo igu guuleeyay halgankii waqtiga dheer aan u soo galay sidii aan uga mid noqolaha golaha shacabka Soomaaliyeed waxa sida darteed aan u mahadcelinayaa ergada sharafta leh ee sida aqlabiyadda leh igu codeeyay goobtan oo aan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin waxaanan rajaynayaa in xilkaas aad kalsoonida u siiseen inaan idinku shaqeyn doono guushan maanta aan halkan ku gaaray ma aha guul aniga ii gaara waa guul u gaara guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo taageero iga muujiyay meeshii uu joogay dad kala duwan oo gobollo kala duwan iyo kuwa dibadda jooga ayaa maaragtay u taagnaa sidii aan ugu guuleysan lahaa sidaa darteed aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa waxaa sidoo kale guushan ay ahmiyad iyo qiimo u leedahay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo runtii guushan iyaguna gaaray sidoo kale guushan maanta aan gaaray waxay astaan u tahay oo ay calaamad u tahay dadka saaxiibka u ah adkaysiga sidoo kale calool adeega iyo sidoo kale inaan la quusan ergadii sharafta lahayd codkooda kalsoonida aan weydiistay isiiyay waa u mahadcelinayaa marka labaad waxaan u mahadcelinayaa guddiga doorashada federaalka iyo siin oo si habsami leh oo transparency ah oo wanaagsan hufan muxuu ahaa shaqada noogu qabtay naguna cadaalad falay ayagana waa uga mahadcelinayaa shaqada wanaagsan ee nala qabtay tiimka intiisa kale ee qof kasta waa idinka mahadcelinayaa waxaan si gooni ugu mahadcelinayaa ergadii sharafta lahayd ee iigu codeysay inaan 4 sano soo socoto aan ku matalo hoob number ever 33 ever 33 waxaan si kama dambays u mahadcelinayaa saaxiibkay murashaxi ila tartamayay aadan khaasim maxamuud oo ii tanaasulay chaanis in ii sii inaan hoob ever 33 inaan ku matalo waxaan rabaa inaan idin ballan qaado 4 sano soo socota si hagar la'aan ah hawshii laga rabay shaqadii laga rabay
kursigan tirsigiisu yahay eber saddex inaan si hagar la'aan ah idinku shaqeeyo. Dareenkayga ma cabiri karo, aadan u faraxsanahay. Gobolka Hiiraan taariikh weyn ayuu nagu leeyahay, gaar ahaan kursiga maanta aniga halkan laygu doortay waxay sharaf u tahay gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne 23 sano ka hor waxaa halkan lagu doortay madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya, Aadan Cabdulla Cismaan. Taariikh magaalada Beledweyne u soo hoyatay ayaan rajaynaynaa inay tahay dhammaanteenna inta Beledweyne lagu doorto oo dhanna waxaan noqon doonaa Aadan Cabdulle oo kale noqon doonaa guddiga sida hufnaanta leh u shaqeeyeen. Waa ugu hambalyeynayaa ciidamada amniga sida ay amniga u sugeen, waa ugu mahadcelinayaa insha Allah. Waxaana leeyahay yaan laga caajisanay halkaas laga sii wado, weli waxaa noo dhiman xildhibaano badan oo weliba kursigu ka dambeeya waa ka adag yahay culayskiisu leeyahay. Marka diyaar garow badan aan idinka rabaa waa saraakiisha amniga iyo ciidamadooda. Bahda saxaafadda oo mahadcelinaya halkan maaragtay si aan kala har lahayn uga soo qayb galay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Jabal TV, Beledweyne. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.